waa nagayey waa ciyaartoyga soomaalida ugu qaalisan u ardana dalka holland maantana jibuuti jooga maanta jibuuti ma kugu horreysa adig soo markii labaad waa markii labaad mar abdalxiis uu imid asxaab jibuutiyaanka soo booqday ciyaartoyga haddana dee waxaan imid ee competitionkan marka imise sannood baa laga joogaa imika hal sanaa laga joogaa hal sanaa laga joogaa jibuuti maanta iyo maalintii aad timiday isbeddel intee leg baad ka dareentay isbeddel daa'id ah macnaha isma dhihin orod intanasaan u weyn oo international ah adduunka dhan ayaa hadda qoraya orodkan ka sheekeynaya oo la yaaban dee say ku dhacday intaas ciyaartoyga caan ah oo kuwaxda yurub laga keenay ay ku wada jiraan sidee lagu qabqaabiyay laakiin bilic ahaan iyo waddanka quruxdiisa iyaka labadaas sanadka aad ka maqnayd wallahi wax badan iska bedelaan umalayna bikaas markii hore anigu dhallinyar waxaan la socday ciyaartoyga haddana dee dad akhyaara dad aad u sharaf badan dowladd ayaadan soo dhawey ka duwan tahay totally waxaan ku dhahay waa totally different aad iskaga duwan tahay laakiin haddana waxaad arkaysaa dee marka banaan kusoo baxna sidii maanta inshaallah stadiumkan ugula soo dhaweeyey dhallinyarta banaan ku ciyaaraysa dhowr garooma magaalada ku taala addisababa 8 million degan tahay 2 garoon ku taala halkaana 3 garoon ku taala magaaladan keliya caasimada marka aygarana ku dhahay kuwait gabar wilil tobiyaan la socdaan dhahay mushaydiin dhallinyarta iska soo gelayaan garoonka iskaga ciyaaraan iskaga tababaranayaan garoon nadiifa musquulihiisa leh way ayagaabyaabjabuutinayga way yaraysanayeenba markaarkeen lakin jabuutika intaas garoon ku taalaba ayagaaba sii yaabeenba maasha allah waxaa tahay sportif ama ciyaartoy aad caan uga adduunka jabuuti sanadadii ugu dambeysay ummadda dhallinyarta reer jabuuti jabuuti lagagama badiyo waxaa la yidhaha waa talyaani rome jooga innikii niman adiga iyo mo iyo bashiir iyo rag caanaho dee yurubada weliba dee maadaragtay aad iyo adduunka looga yaqaanaatiin masleedin raggan yaryar ee jabuuti iska fadhiya ee barhkood weliba jabuuti dhaafin inay beri maraqin cabbiyaan taasoo nu cabsanaya bkaas ninkan luqluuqiisa u yaqaanaa jiirjiriisa u yaqaanaa cadceedoodana wu yaqaanaa marka orodkana waa saas orodkastana waa saas orodkastan ninka marka magaalo lagu qabanayo waa home kubad ataa waa saas waa homekaa markas advantage leh laakin maadaama dee rag aad u sarsarayn ay yimaadeen u malay maayo in si fudud ay naga badi doonaan laakiin waa u rajeynaya waan rabaa inaan dhex galaan inaan ismix wada noqono oo la tusana dee inay iyaguna level fiican leeyihiin ayaguna isku diyaariyaan inay marka dambena qurbaha ay tegi doonaan ciyaaraha adduunka sida ayaana suleymaan iyo muumin geele ayagana marka dambe ilan jabuuti keliya kuma badi karti waa inaad ciyaaraha adduunka waxa lagu qaban karaa shiina waxa lagu qaban karaa braziil waa inaad environmentkaas aad ordi kartid waxaa ninka ummadda reer jabuuti dee ama caalamkaba laga arkayaa waxaa hormuudinaya mufarax oo boorka u noqday ambassador isaga isku kin keenay imikaan soo maa isaga ku keenay bilshii soo dhaafay aan ku soo biiray gruupka maxamed iyo bashiir saddexdeena isla tababarana marka islamarkii marka arrinta ii sheegay waa maasha allahi noqotay arrin waxaa aad noogu farxay noqotay marka asagaan isku kaa keena haa waa nin caanana waan ku faraxsannahay manaa waa nin manaa aad isku kinhaya aad isku kinhayasomaali oo dhan ciyaartoyga soomaaliya dhan etoobiyaan isku wada nimaan waxaan hadda ku joognaa umanayna 20 ka timid qurbaha ku soo orad qurbaha ku tababarta etoobiya maraykanna way nagu jiraan maraykan 20 dadal ika kala yimaadeen walaalka soomaali wada marka maxamedas nagu soo dhaweeya isku keen xaaray haya asagii maadaama nagu caansan yahay maadaama nagu dhex jiro annagana waa sahaynaynaa isku dhex jireynaa nin walba ninka uu ka caansan yahay ama ka caansan yahay maal badan yahay ka orod yaansan yahay uu caawinayaaba ka dhigantadhib aniganad kula hadlayaa dhaqso kuma hadlo laakiin ilaa 6 dhallinyaro jabuutiyaan visa u dhameeyay inay yurub ka qayb galaan oradada xataa mumi galo kale anaa global ge global waa manager weyn anaa halkaan keenay ilaa 6 dhallinyaro jabuutiyaan visa u dhameeyay orod ka qayb gala holan siiba oradada holan ka dhacay oo dhan marka aad iskugu taakulaynaa ayagana saas jabuuti ugu soo dhaweynaya niyona nan marno imaa saasa sankii hore ugu imid ayaga ummad badan oo reer jabuuti ah originally from jabuuti oo holland oo nationalitygaaga haysta yaa dhulkan jooga aadna u raba oo iyo kuwa na kaa badinayna holland warba ma jabuuti baa tim may holland daahaysa maxaad iyaga leedahay waa orange kalrig orangega geenaya ay taageeran taageera sax ugu saxanta aad iyo aad aad umahadsan tahay daawadayaal isaaragdunba xiisa leh.